irka todobaad ee golaha wadatashiga qaran oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya dr xasan sheekh maxamuud ayaa ku qabsoomay caasimada dowlada galmudug ee dhuusamareeb agoost golaha wadatashiga qaran ayaa kulankoodii todobaad diirada ku saaray ajendayaasha soo socda dhammaystirka howlgalada dib uxoreynta deegaanada kooban ee weli ku harsan gacanta cadowga iyo dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta iyo deegaanada lagu xorayn doono howlgallada wejiga labaad dib u heyshisiinta bulshada ku nool deegaanada laga xoreeyey khawaarijta bogaadin golaha wadatashiga qaran waxa uu bogaadinayaa guulaha waaweyn ee ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka deegaanada ay ka gaarheen dagaaladii u dambeeyey ee khawaarijta lagaga xoreeyey deegaano badan oo muhiim ah oo dhaca gobolka galgaduud ee dowladda galmudug golob wuxuu si weyn u bogaadinayaa kaalinta abaabul iyo hogaamineed ee madaxweynaha qaranka xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya dowladaha xubnaah ka ah dowladda federaalk soomaaliya iyo xildhibaanada labada heer ee lagu ciribtirayo khawaarijta si gaar ah golob wuxuu bogaadinayaa kaalinta madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda galmudug iyo shacabkeeda ka qaateen dhiirigelinta iyo gacansiinta ciidamada qalabka sida ee ku howlan baacsiga iyo ceribtirka khawaarijta qodobada shirka ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ayaa falanqeyn dheer kadib ku heshiiyey qodobada hoos ku xusan gole wuxuu adkeenayaa in dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah iyo shacabka soomaaliyeed ay si wada jir ah oo isku tashi leh uxaqiijiyaan amniga una xajistaan deegaanada la xoreeyey golob wuxuu isku raacay in howlgalada la waafajiyo istraatiijiyada qaran ee la dagaalanka khawaarijta la iskuna duba rido dadaalada kala duwan ee hay-adaha dalka golo wuxuu adkeenayaa in dalku uu ku jiro xaalad dagaal ayna waajib tahay inaan loo kala harin dadaalada dibu xoreynta dalka golob wuxuu gu-aamiyey in la mideeyo qorshaha iyo hogaanka howlgalada lagu ciribtirayo khawaarijta lana ballaariyo howlgallada dibuxoreynta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta golahu wuxuu adkeynayaa ahmiyadda ay leedahay hanashada guulaha qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda soomaaliyeed ee laga gaaray dagaalka lagula jiro khawaarijta golahu wuxuu farayaa hey-adaha herarka kala duwan ee dowladda inay mideeyaan qorshayaasha mashaariicda iyo adeegyada bulshada ee ay sida degdegta ah ugu baahan yihiin deegaanada laga xoreeyey khawaarijta sida maamul u sameynta amniga caafimaadka cadaaladda iyo waxbarashada golihu wuxuu ka codsanayaa ganacsatada hantilayda soomaaliyeed iyo kuwa keyrka jecel inay ka qeyb qaataan dadaalada dib u kabashada deegaanada la xoreeyey golihu wuxuu ka codsanayaa saaxiibada caalamka ee soomaaliya inay kaalmo wax ku oolah ka geystaan deegaanada laga xoreeyey khawaarijta si waafaqsan qorshaha xasilinta dowladdaygarwjigawg golo wuxuu isla qaatay in si wada jirah loo dardargeliyo diyaar garowga dowlada federaalk soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ay ugu jiraan wejiga labaad ee dagaalka lagu xoreynayo deegaanada weli ku jira gacanta khawaarijta ee jubbaland koonfur galbeed iyo hirshabeelle galbeedka webi shabeelle golo wuxuu ku boorinayaa dhallinyarada iyo horjoogayaasha khawaarijta inay isku soo dhiibaan dowladda iyagoo ka faa-iideysanaya fursadda xeerka cafiska kana tala sunaan fikirka xagjirnimada dib u heshisiin iyo nabadeyn bulshoo gol wuxuu gu-aamiyey in diyaar garowga dib uheshisiinta shacabka soomaaliyeed si colaadaha ay khawaarijta dhex dhigeen xal waara looga gaaro golo wuxuu farayaa hay-adaha heerarka kala duwan ee dowladda inay dardar geliyaan fulinta istraatiijiyadda iyo qorshaha qaran ee dib uheshisiinta nabadaynta bulshada iyo eribtirka xagjirnimada qodobo kale gole wuxuu adkeynayaa midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka soomaaliyeed goli wuxuu si weyn uga walaacsan yahay colaadda ka taagan sool wuxuuna ugu baaqayaa labada dhinac inay isxakameeyaan kana fogaadaan tallaabooyin sii dheereyn kara colaadda goli wuxuu ugu baaqayaa labada dhinacba inay ilaaliyaan xuquuqda maxaabiista goli wuxuu sidoo kale ku baaqayaa in si deg deg ah loogu gurmado dadka ku barakacay dagaalada sool mahadcelin قلوه مع العلم بلارن أجي يا دولة دا، يا شعبك قل مذك، وسبح واحدة عمر تجري شركة طبعات أو غرام